munaasabadda xilka ay kula kala wareegayeen isku duwaha cusub ee wasaaradda haweenka ee gobolka Mudug iyo kusimihii isku duwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Mudug ahna ku xigeenka isku duwaha ayaa waxa ka soo qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha iyo deegaanka ee dawladda Puntland gudoomiye ku xigeenka gobolka Mudug gudoomiyaha maxkamadda raafaanka ee gobolka Mudug agaasimaha xiriirka gobolada ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee dawladda Puntland mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin isku duwayaal ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee dawladda Puntland ee gobolka Mudug gudoomiyaha ururka haweenka iyo marti sharaf kala duwan waxaan hal ugu horeyn ba halkaasii hadal ka jeediyay xubno ka mid ah kasoo qayb galayaashii oo ay ka mid ahaayeen isku duwayaal iyo marti sharafti kala duwanayd runtii waa laf dhabarta wasaaradda haweenku wasaaradaha laf dhabartoodu weeye runtii meel kasta oo wasaarad ay leedahay anagu waa idin garab taagannahay meel kastoo aad joogtaan ama meel kastoo gabar Puntland taagan tahay waa isku kaaya mid isuduwaha cusub ee arrimaha isuduwaha cusub ee wasaaradda haweenka gobolka loo magacaabay wasiir waxaan leegu suduwa waxaan leeyahay shukri soo dhowow shukri axmed waa ku soo dhoweynaynaa sidii tiimankii ka horreeya ula shaqayn jirnay si ka qurux badan aan kuula shaqaynaa rajaynaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkan waxaan ku soo dhoweynayaa xafladan quruxda badan oo sharafta badan oo loo dhigay shukri axmed istuduwaha gobolka Mudug aad baan soo dhoweynayaa shukri soo dhowow waxaan kaloo ayadana aad soo dhoweynayaa istuduwa ku-xigeenka bishaaro gudoomiyaha maxkamadda raafaanka ee gobolka Mudug iyo gudoomiyaha ururka haweenka ayaa labaduba waxa ay ka hadleen shaqooyinka muhiimka ah ee wasaaraddu ay ka qabato gobolka Mudug maalin kasta waxaa la rabaa inaan hore isocono haddaan wax yar ka xuso midalan hadda bishaaro baa sii shaqaynaysay inta qof ay maxkamad uga dooday miskiina dumara bulshada maaratay lafdhabarka ah dhibaataysan oo ay xagga sharciyada wax kala qabatay aad bay u badan yihiin gobolka oo dhan waa ogyahay guddiga amniga waa ogyahay gobolku waa ogyahay meel kasta runtii waxay timaadaa meel kasta oo guddiga amniga yimaado maxkamadaha xeer ilaalinta booliska cid walba bishaaro way taqaanaa maxaa yeelay qof seexatay ma ahayn runtii xafladan quruxda badan waxaynu u samaynay sidii ay noo faahfaahiyeen tiimkii wasaaradda haweenka walaasheen shukri axmed xuseen oo ah gabar dhalinyaro ah aqoonyahanad ah wasaaradda haweenkuna ay u soo igmatay inay gobolkan Mudug isuduwo uga noqoto waxaan leenahay shukri ku soo dhowow intaan halkan fadhiday iyo in kaloo badan baraali bay ka yihiin agaasimaha waaxda xiriirka gobolada ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee dawladda Puntland ladan cabdi faarax ayaa iyaduna waxa ay ka hadashay xafladaasi wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland iyo umahadnaqa shaqaalaha gobolka Mudug ee ugu horeeyso bishaaro absalaam dhammaan waxaan rajaynayaa inay aad soo dhoweysaan isku duwaa cusub wasaaraddu waxay lahayd isu duwe waqti dheer soo shaqaynayay oo aan aad iyo aad iyadana halkan ku ammaanayo oo muddo dheer ka soo shaqaynaysay deeqa warsame cabdi deeqo way ku mahadsanayd waqtigay soo shaqaysay waxaan rabaa inaan halkaasi kal iyo niyada ugu mahadceliyo bishaaro oo shaqadan ku haysay muddo 3 sano ah aan hal kelmad ku soo koobo oo aniga aan madinayn isuduwaha cusub shaqo aad u badan baa u taala Puntland Legal Aid Center waxay kala shaqaynaysay wasaaradda dhanka sharciga iyo arrimaha qoyska waxaan leenahay waxaa ku hortaala dad danyara oo dhibaato iyo tacadi iyo waxlaan iyo caqabad iyo xarig iyo dhibaato iyo barakac uu ku imaanayo waxaad laga rabaa oo lagaaga baahan yahay sidaad ula macaamili lahayd ood waqti walba ama aad u maamuli lahayd waqtigaaga sidaad garab u siin lahayd dadka dhiban sidaad u dhegaysan lahayd halkaasi ugu dambeyn aan sidoo kale halkaasi ka hadashay isku duwaha cusub ee wasaaradda haweenka ee gobolka Mudug shukri axmed waxay u doodayaan wasaaraddu ay inta badan u adeegtaa waxa weeye dadkii soomaalida dhihi jirtay inta aamusa laga raac waxaanu u adeegnaa u shaqeynaa waxa weeye
dadka jilicsanta ama maxasta waxaan ka qayb qaadanaa oo koob ka nahay nabada sidoo kale barakacyaasha waxaan ognahay in hadda waxyaalo badan ay iyo barakacyaal iyo dad badan oo soo qaxay ay wasaaraddu iyadu kaalinta ku gashay iyadu waxay inta badan wasaaraddu waxay inta badan ay u adeegtaa waxa weeye dadka ilaahay subxaanahu tacaala iyo rasuulka sallallahu calayhi wasallam ay nagala dardaarmeen ee ah nugulka dadkaas ay u qareentaa dad badan baa waaniyay tala ahaan baase u qaadanaya dadkan u shaqeeya ma aha dad la khiyaami karo lana qabiilayn karo waa dad jilicsan waa dad lagula xisaabtamayo oo liba si gaara waa dad nugula oo iyagu loo baahan yahay xataa hadday wasaaraddu ka gaabiso inaa adigu u kabtid gudoomiye ku-xigeenka gobolka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka midoobay xasan cabdullaahi wardheere iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka ee dowladda puntland faysal cali ismaaciil ayaa labaduba xafladdaasi ka hadlay wasiiradda waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaa shaqada wanaagsaneed runtii ayadii bishaara gobolkan ka soo wada qabteen xarumo badan waa wasaaradda keliya marka wasaaradda maaliyadda laga tago oo dhisme iskale haweenka nabaddu dhismay leeyihiin isku duwaha cusub ee wasaaraddu horumarinta shaqo fiican bay ka qabteen wasiirada aamina guddoomiyaha haweenka shukri cabdicali iyo bishaara runtii labadii sano ay joogeen magaaladan gaalkacyo ay wada shaqaynayeen haweenka waxaa soo baxay quality leh isku duuban isku aragti leh cod leh midaysan waxqabad muuqdana runtii gobolka ku soo kordhiyey awal gobolkan afar oday iyo shan dhallinyara haddii la isku helay wax bilo ahayd maanta kuraasta waxaa buuxsho waa gabdho waxaasina waxaa keenaya midnimada iyo wada shaqaynta iyo isfahanka wasaarad laga bilaabo ilaa iyo heer gobol wasaaradda haweenkuna waxaan odhan karnaa waa wasaarad aad iyo aad uga shaqaysa gobolka midoobay iyo gobollada kale dhammaantoodba baaxad weynna u leh waana wixii loo idmaday iyo wixii loo doortay taas ilaa shukri calaa waajib aan leenahay qof kasta oo yani maanta shaqadiisii siday taa u guto oo waajibaadkii uu dhaartay ee ilaahay saaray u gutana mahadcelin dee ilaahay buu uga baahan yahay aadana uga baahna marka bacdi haddana waa shukri calaa waajib oo inaan u mahadcelinaa wasaaradda iyo wasiiradda iyo ku-xigeenkeeda iyo dhammaan agaasimiyaasheeda si ay ula shaqeeyeen bulshada ugu dambeyna waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu gudoonsiiyey bishaare maxamed cabdisalaan oo ahayd ku-sugihii iskuduwaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee gobolka midoobay islamarkaana ahaa ku-xigeenka iskuduwaha ayaa halkaasi waxaa lagu gudoonsiiyey shahaado sharaf burhaan maxamed cabdi warbaahinta dowladda puntland gaalkacyo